السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عشركم وحن كدوه دون إن شاء الله speed and time. أوكي وحن إن شاء الله سمين دون دي لحياتكم وغهرين وحن كورين دون speed كا فسواشكو بدو حوين speed كاين نسلف عنو وام حي speed كو speed كو وحوي حوارها أو شيء كو صعدة أما وقف كو صعد speed كا مركا وحلقوه لحوارها distance مسافة أو شيء كاسي صعدي ولوقي بي time كي ام وقت كي يكو قادته. اوكي وحي نوغو حيقا units of speed وام حايا هالباقيدا لغو عبرو speed كا. speed كا مركي ندون نينو نعبرنو حينو اذيك سنة units كاينو اذيك سنة وام حايا speed كا وحلو اذيك سدا كيلومتر بي هوا اما متر بر سكن ينو نكو عبرنو كيلومتر بر هوا اما ينو نكو عبرنو متر بر سكن. اوكي تسالها كوباد اي نقاان دونا ان شاء الله سي نوغو فضادة. A man takes 40 seconds to walk a distance of 120 meter. Calculate his speed in meter per second kilometer per hour. اوكي نينكاس واحي كو قادت انو غيرو مسافة بغول يلا باعتان متر افرتن سكن. مركا واحي نقرب اينا نو حسابنو speed كيسي اما حوارها وكو سعودي meter per second inagoo ku soo saarna iyo sidoo kale inagoo ku soo saarna kilometer per hour. Okay ardayo waxaan u baahanahay inaan ka fikirno waxaanu haysanaa time key oo 40 second iyo distance key oo ah 120. Hadaba labadan su'aalada aynu ka shaqeyno ta koobaad aynu ku horeyn doonaa waxaan leenahay marka speed ka waxaa lagu helaa distance divided by time. Waxaan ka fikirnaa ardayo maxaa gifan ee leenahay si given kale ni si wuxuu ahaa distance ka waxaan isii 120 meter time kana waxaan isii 40 second. Okay speed ki marka wax la kaanaya 120 meter oo loo qaybiyay 40 second fudude oo simplification samee 0 isku jar waxa ku soo bixi doonta speed ku wuxuu ku leeyahay 210 meter oo loo qaybiyay 4 second. So speed ku xino soo baxaya 3 meter per second. Okay waxaanu ka jawaabnay su'aashii koobaad ee ahayd ku soo saar speed ka in meter per second. Waxaanu ka shaqeyn doonaa qaybta labaad way waxaanu haysanaa 3 meter per second waxaanu u baahanahay inaanu bedelno kilometer per hour. Marka aad haysato meter per second ee laga rabo inaad u bedesho kilometer per hour waxaa la sameeyaa meter per second marka aad haysato ee laga rabo kilometer per hour waxaa lagu dhuftaa 18 loo qaybiyo 5. Meter per second marka aad haysato ee laga rabo kilometer per hour waxaa lagu dhuftaa 18 divided by 5. Way marka aad haysato kilometer per hour ee laga rabo meter per second waxaa lagu dhuftaa 5 divided by 18. Arday waxaad ku xasuusan kartaa kilometerka iyo meterka kilometerka ayaa weyn. Marka lagu yidiyo kilometer per hour ka 18 ayaa sarreysiin doonta. Marka lagu yidiyo meter per second ka 5 ka ayaa sarreysiin doonta. Way hadaba waxay noqon doontaa inuu soo noqono su'aasha aan ka shaqeynay 3 meter per second waxaan ku dhufan doonaa 18 divided by 5 labada sare aad isku dhufano 3 times 18 waa 54 afri konton ayaanu shan u qaybin doonaa. Jawaabti inoo soo baxdo waxay noqon doontaa 10.8 kilometer per hour. Okay, wixii exercise insha Allah buugtiina dib aad ugu noqon doontaan isla casharkan ku yaala buugiina. Asalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.